kulanti wanaagsan saaxiib bayael waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn soomaalida maantadan waxaa ugu dooroon maxay buntland uga qaybgeli weysa shirka baydhabo lagu soo gabagabeeyey dani u ka walaacsan qodobo uu horey kaga soo horjeeday oo la saxiixay iyo dagaalka oo markan noqday in loo midoobo puntland maxay noqon doontaa jawaabta buntland ee shirkan dagaal culus oo dib uga qarxay laascanood iyo xoogagga s c c oo libinta guuley dagaalkan ka sheegtay howlgallo xooggan oo ka bilowday deegaano ka mid a jubbaland iyo howlgalka al-shabaab dalka looga saarayo oo markan ka bilowday dhinaca jubbaland aqbaraadkaasi iyo kuwo kaleo xiisale ayaad warkeenna ku daawo doontaan hase ahaatee daawadow haddii a taa marka kuu horeysa booqashaada halkan fadla laagsaar muuqaalkan la wadaag saaxiibadada biejkan fal wiyalaa ku raxsiino gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibuu wanaagsan sidaadoo kala maadsanid ugu waren warkana aynu ku biloawnayo deni oo kala qeybinaya ururada diidan doorashada halka dhinac ah madaxweynaha muddixileydkiisu ay bilowyinka ka dhiman tahay saciid cabdulaahi deni ayaa bilaabay shirqool uuku kala jebinayo ururada siyaasadeed ee ku horyimid qorshihiisa doorashada golayaasha deegaanka ee halka dhinac a deni ayaa dhex galay ururada siyaasadeedka madeeye isla markaana waxaa dhankiisu uu wareegay xubno siyaasiyiin ah oouu ka mid yahay ururkaasi gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka nugaal mid ka mid a siyaasiyiintan ayaa sameeyey beij facebook ah kaasi oo lagu qoray magaca ururka mideeye wararkuna waxa ay tibaaxayaan in bartni loo adeegsan rabo faafinta sawirada iyo muuqaalada maalinta doorashada ah si loo marin habaabiyo dadweynaha iyo deeqbixiayaasha caalamka urur siyaasadeedka mideeye ayaa ilaaiya xilligan waxa uusan war rasmi ah ka soo saarin faragelinta xoogan ee uga imaanaysa dhinaca madaxtooyada puntland qaar ka mid a ururada siyaasada puntland ayaa ka horyimid qaabka xukuumadda deni u maaraynayso barnaamijka dimuqraadiyiinta waxa ayna sheegeen inuu madaxweynaha ka leeyahay ajendo qarsoon oo ah guddug korrsi sharci darro ah iyo dastuur jibin ururada ilayhaatani muujiyey inay kasoo horjeedaan qorshaha siciid deni waxaa ka mid ah mideeye horseed iyo garab ka mid ah shaqaalaha kuwaasi oo ku baaqay in dib loo dhigo nidaamka dimuqraadiyiinta inta laga saxayo isdabamarinta iyo kushubashada xukuumadda siciid cabdulaahi deni oo ka dhaga furaystay baaqyada gudaha iyo dibadda ayaa saraakiil ka tirsan xukuumaddiisa u adeegsaday de diiwaangelin jujuub ah waxaana taas ay kaleftay in dadweynaha aysan u bixin iyo inay hoos u dhacdo kalsoonida ay shacabka ku qabi karaan doorashadan dagaal aad u xoogganaa isla markaana saacada badan qaatay ayaa gelinkii hore ee saaka dulaydka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxa uu ku dhex maray ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka ee la magacbaxay s c c dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay bariga magaalada laascaanood iyo aagga saldhigga ciidamada somalilan ee goojacad waxaana dagaalkan maanta ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jiray dhimashadii dhaawac islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada saraakiil ka tirsan ciidamada s c c ayaa warbaahinta u sheegay inay ciidamada somalilan kala wareegeen saldhigga hor leh sidoo kalena ay ka qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis dhowr ah balse ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dhinacan wararka aynu ka helayno gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sowl ayaa sheegaya in tiro madaafiic ah ay ku soo dhaceen gudaha magaalada islamar ahaantaana burbur xooggan ay u geysteen xaruumo iyo guryo ku yaala gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka jubbaland ee uu fadhigoodu yahay degmada dhobley iyo ciidamada admis ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanka dhagax cali bulay iyo weliba shabaax oo hoos taga degmada dobley ee gobolka jubbada hoose howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamar ahaantana ka dhand ahaa ururka al-shabaab kuwaase uu qorsheynayay in ay weerar xoogani ka geystaan deegaanadaasi ayaa waxaa xogtoodu helay ciidamada hay-ada nabad sugidda iyo sirdoonka jubbaland ee degmada dhobley ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka jubbaland ee degmada dhobley iyo kuwa admis ayaa baaritaano kala duwani ka sameeyey wadooyinka muhiimka ah ee soo gala iyo kuwa ka baxa xaafadaha deegaanadaasi taliyaha ciidanka nabad sugedda degmada dobli kabtan cabdulahi ibraahim cadde oo howlgalkan hogaaminayay ayaa warbaahintu u sheegay inay hadda nabadoon yihiin dhammaan deegaanadii ay howlgalkan ka sameeyeen isla markaana ay cagta soo maryeen fariisimihii kala duwanaa ee ay ku dhuumaalaysanayeen ururka al-shabaab gabagabadu warka maxay buntland uga qaybgeli weyday shirka baydhaba lagu soo gabagabeeyey deni oo ka walaacsan qodobo uu ka hor yimid oo shirkan lagu saxiixay iyo dagaalka oo markan noqday in loo midoobo buntland maxay buntsland uga jawaabi doontaa shirkan soo gabagaboobay maalinkii saddexaad shirka golaha wadatashiga qaran ee soomaaliya uga soconaya magaalada baydhabo oo dhowr saaca ka hor lasoo gabagabeeyey madaxweyneyaasha afarta dowlad goboleed oo uu ku jirin kan bunsland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ayaa ku sugan shirkan waxaana la isla weydiinayaa maxay buntsland ka saluugsan tahay shirkan maxamuud ceydiid wasiirka warfaafinta ee puntland oo la hadlay b b c da laanteeda afka soomaaliga ayaa sheegay in sababta ay uga maqan yihiin ay tahay wadatashi la-aan ay dowladda federaalka soomaaliya ku samaysay dhammaan heshiisyada lagu saxiixay shirka golaha wadatashiga qaran tusaale waxa uu soo qaatay shirkii ugu dambeeyey ee puntland ay qaaddacday qaar ka mida qodobadii ka soo baxay madaxweyne saciid cabdulaahi daniino uu diiday in uu qalinka ku duugo federaaleynta dastuurka iyo weliba xadaynta awoodaha dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa ahaa labadii qodob ee ay walaaca badani ka muujiyeen maamulka buntland dowladdu waxba nagama weydiin labada qodob iyadaa hawsheeda iska wadata waa wax laga caroodo meel marin haddaad maqasho waa wax aan wadatashi galayn ayuu yiri wasiir cidiid mid ka mid ah qodobada xasaasiga ah ee puntland walaaca ka qabta ayaa ah xadaynta awoodaha wasiir cidiid intii uu u waramaya b b cda waxa uu gooni ugu dhawaajiyey qodobka markaasi wadaagga khayraadka shuruucda shidaalka ayuu sidoo kale sheegay in dowladdu aysan kala tashan dowlad goboleedyada sida oo gashay heshiisya caalami ah waxa uu kale oo uu dhaliilay hay-adaha soomaaliya u qaabilsan shidaalka isagoo uu ku tilmaamay inaysan awood u lahayn shaqada loo igmaday qodobada kale oo ay ka mid yihiin heshiisyada isgaarsiinayd oo ay dowladdu gashay iyo shuruucda amniga oo uu ka mid yahay kan la dagaalanka argagixisada ayuu sidoo kale tilmaamay ciidiid inaan wax laga talagelin dowlad goboleedyada gaar ahaan puntland mar uu ka hadlay amniga ayuu tilmaamay inaanan xogaha amni ee la xiriira ammaanka puntland aysan dowladdu la wadaagin hay-adaha amniga ee puntland marka laga reebo puntland dhammaan dowlad goboleedyada kale ayaa ku sugan magaalada baydhabo ee xarunti ku meel gaarka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyaga oo horey u saxiixay inta badan qodobada ay punsland walwalka gooniga ah ka muujisay islamar ahaan taana shirka ayaa saacado ka hor lagu soo gabagabeeyey baydhaba iyadooo laga soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah kaasi oo markani uridaya ur loolanka usiciiddani ugu jiro in uu uh hantiyo awoodo badan saaxiibada qiimaha badan halka ayaan ku soo koobaynaa warkeena tan iyo warkankiisixiiga noli kulante